waxa weeye hanti malaayiin lacag gashay u dul qaadan mayna biriish dambe oo duma oo daad qaado weena waxa lagu qiyaasiyaa daadka maanta soo maray dooxan inuu yahay doox daad yar baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya faraya iyo hay'adaha ku shaqale in injineerkii dhisay iyo hay'adaha ku shaqaleed baa suutagal ma tahay inuu shan bilood baa dhisnaa uu dumay xukanka iyo ku xigeenka gaadiidka iyo jidadka ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cali cabdi oo soo kormeeray biriishka weyn ee gamsaha ee u dhexeeya arabsi iyo gabiile ayaa eedeymo u soo jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee somaliland xukanka ayaa ka hadlay khasaaraha soo gaaray biriishkan oo muddo shan bilood oo keliya dhisnaa xukanka ayaa ku eedeeyay shirkadii dhistay biriishkan oo ka muuqda dayac badan waxa weeye hanti malaayiin lacag gashay waxaasoo hanti lacag gashay suutagal ma tahay inuu shan bilood baa dhisnaa uu dumay weena waxa lagu qiyaasayaa daadka maanta soo maray dooxan inuu yahay doox daad yar oo kooban u dul qaadan mayna biriish dambe oo duma oo daad qaado oo biyuusa ogolaan waxaan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya faraya iyo hay'adaha ku shaqale in injineerkii dhisay iyo hay'adaha ku shaqaleed baa lala xisaabtamo بسم الله الرحمن الرحيم ما قال إلهي بما حضر سبحانه وتعالى وحن تاجنا ما تدوحي وينا يا جم صحة يا رب سيو يا دوحة سي شن بلاد أيو دسني هاي شن بلاد أيا أيو دسني حرق القش راي تدي بعثي يمكن قوي نوضع كسر ما تو أن تاجنا هاي كرمير بلاد ما قصة سمي بدو يمكن قد مي بريشي دي وينا وتقدر نحيا تاجنا حلس كبني ده سيا إن جوان تيم دكتور حمارين أغلقين عايان سببتها aan loo xisaabtamin waxaan farayaa baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland in sharciiga la waafajiyo sidii waxa loogu qaban lahaa bulshada googoaya kabaniyada dhisaya iyo injineerada dhisaya waa in sharciiga la horkeenaa waa in la xisaabtamaa maadaama waddankeena hadaanu shini wax xisaabtam dawladda waxay ka mas'uul tahay dalka iyo dalkay ka mas'uul tahay hantidina waa hanti ummada Soomaaliland leedahay maaha in maanta عيد يدوبة لا يدوب تورو وات أكيسا إن ده حاجة كم علينا هكا أوت بالا ساري عيد بهكا لكو تحي تبغى حسي وح أغلق عليك كلامها وحنا نشعب يكسمون لنا وقاد ودول قاد ما ينا بريش تام بقدمة وداد قادو وبيوسا وقلان وحنا لنا هاي حكومة يدا وداني إن شاء الله بكتي مادو وحيا الله بدن من قبل دونا سمالي لان بريش بدن أكو يالي واكيد على البرق واكيد عباد ويني إنت بوان كهذاني إنت بوان صومني maanta waddankeenu waxa weeye hanti malaayiin lacag gashay waxaasoo hanti lacag gashay suutagal ma tahay inuu shan bilood baa dhisnaa uu dumay weena waxa lagu qiyaasayaa daadka maanta soo maray dooxan inuu yahay doox daad yar oo kooban ebeli ila saadame hadii alla ilaado roobab weyn soo maran daadadkii waaweyn ee heegaankii daan dadka deegaanka waxay sheegeen in roobkan ahaa roob yar doox hadii soo maran doox yar ahaa kuwii waaweynaa markii soo maran beli ka maalin muxuu noqon doonaa uu dumayay dee waxaan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya faraya iyo hay'adaha ku shaqale in injineerkii dhisay iyo hay'adaha ku shaqaleed baa lala xisaabtamo macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobta aad shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121